dadweynaha caasimadda labaad ee Soomaaliland ayaa la weydiiyey barashada ay u arkaan qodobka isdhexgalka shucuubta Soomaaliland iyo Soomaaliya ee lagu saxeexay shirkii dalkaasi Jabuuti, iyagoo arrintaasi dareenkooga ku cabirayana waxay yidhaahdeen mataqaana hawsha ee soo qabatay madaxweynaha iyo intii guddidii baa aad baan ugu hambalyeynayaa. Si fiican bay yeeleen isdhexgalkan, ayaa wax kale laga dhigin. Awalba dadku isdhex tegi jireen, way isdhex mari jireen. Waxa weyn tii uunbaa mataqaana sharci laga dhigayaa dadka maanta mataqaana boorama jooga. Dad badan baa wax ka barta oo ka yimidda koonfurta, joogana boorama wax ka barta, dad baa ka yimidda meel walba ka yimidday. Isdhexgalkiibaa iminka waxa weeye la buunbuunine madaxweynaha iyo guddida ha loo dhaafo oo waxa weyn iyaga mataqaana loo xilsaare iyaga ha lagu daayo. Wadahadalkii Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay Jabuuti, waxyaabihii ka soo baxay oo u dambeysay tan isdhexgalka, haddii aan ka hadlo, waxaan qabaa horta Soomaaliland ma aha meel reer gaara jeebka ku jirta. Soomaalilandna ma aha shii lagu ciyaaro oo kolba ama laba qof ama kooxi ay say doonto ka yeesho. Soomaaliland waa taan ku dhashay 30 sano ayay cagacagaynaysaa in si dhib yar la yidhaahdo wixii aan intaasoo dhan idiin soo sheegaynay waa waxba kama jiraan, waa waxaan dhacay. Isdhexgalkaas oo lagaga faa'iidaysan doono inay ardaydu gaar isku dhex gasho oo ay wixii cilmiga ku kala faa'iidaystaan, dhalinyarta isboortigu isdhex gasho oo ciyaartooyo wanaagsan iyo khibrado fiican la kala helo, odayaashu isdhex galaan, ganacsigu kor u kaco. Runtii qodobkaas isdhexgalka aad baan usoo dhaweynaynaa, ka awdal ahaan iyo ka buuram ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan noqono gobolka ugu horeeya oo isdhexgalku ku bilaabmo reer Banaadir iyo reer Muqdisho. Intaba waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Buurima, xarunta gobolka Awdal. Fikirkayga ahaa cabdiraxmaan ahaan aad baan usoo dhaweynayaa inay labada shacab ay muxuu isdhex galaan. Markii horena dee weybay isku dhex jireen, siyaasaddu baa kala xidhay. Horta qodobka anigu markii horeysa aad baan usoo dhaweynayaa, Soomaalina waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh, Soomaalida unbay ka mid tahay Soomaaliland. Degan magaalada Buurima, haddaan ka hadlo raayiga isdhexgalka ee bulshada isdhexgalayso, kolley aad baan usoo dhaweynaynaa waxyaabaha cunaqabateynta lagu hayay ahayd inay bulshada isdhex gasho oo ay isku gudubto xaggii ganacsigii, xaggii kale dhaqaalihii, xaggii macalimiinta, suugaanta, dhammaan bulshada oo dhan inay isdhex gasho ay wax ku jabani ma jirto, xeer dhigayaana ma jirto. Marka wax bulshada lagu caaburinayay oo ra'yigooga la diidanaa oo carjuuqadaan bay ahayd. Marka bulshaduna waxaa iyay ka badan u baahan tahay Muqdisho la tagay, Israa'iil ama Tel Aviv la tagay maaha. Soomaaliya iyo Soomaaliland horta shalay Soomaaliya wada haajinay, maanta unbaa laga dhigay Soomaaliya, laakiin shalay Soomaaliya wuu iman ahayn. Marka shicibka iyo dadka yaa la isku dirmi, Farmaajo iyo Muuse waa saaxiib, way wada hadlaan, yaa la waran hebel iyo hebel, dadku waa isdhex galaan. Inanka Muqdisho joogo, inay Hargeysa yimaado, ka Hargeysa Muqdisho tago, ka Buur ho joogo Hargeysa ka furtamay ordo, dadku isdhex galaan, yaa la isku dirmi dadka. Ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal, waxaan soo dhaweynayaa mataqaana isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya sida fiican in la isku dhexgalayo. Waana mid aan aad iyo aad ugu hambalyeynaynoo leenahay soo dhawaada, sababtoo ah walaalkayga Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga markaan u tago si caafimaad lagu soo dhaweynayaa, aniguna si caafimaad qabtaan ugu soo dhaweynayaa gobolkayga Awdal. Waa isdhexgalka la sheegay, wax suuragalay maah. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Awdal ama Jamhuuriyadda Soomaaliland, wax maxay aan isdhexgala diyaar umini. Annagu shicibka Awdal hadaan nahay yeeli mayno qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxay taa ka ballaadhan weeye. Waanu ku dhalannay, waanu ku dhalnay, waan maxay ahayd aanay ku dhaqannay, waxaan yeelayna maaha. Waxaanan leeyahay shicibka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel walba ay joogaan, qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay taa ka ballaadhan noqoto. Waxaa laga yimaya koonfur, koonfur iyo gobolka Awdal markii horeba way isdhex gashanaayeen, wax ka maqnaa ma jirin. Haddana haddii lanoo sii wanaajiyey aad iyo aad baan uu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay xukuumadda Soomaaliyana wada isdhexgalka aad furtay, waxaan muhiima inaad noo furtaan eriboodhadii. Horta dee isdhexgalku iyo midnimada Soomaaliya waa halka ka bilaabato isdhexgalku, dhaqan ahaan, kaljar ahaan, yaa waxa weeye ummadda marka ay isku soo dhowaanayso in la isku kala meel baa laga bilaabaa. Soomaaliyana ma kala maaranto, waana guul weyn oo soo hoyso ummadda Soomaaliyeed. Nuux kadiya TV-ga caalamiga Star Buurama.